shirkadda farsamaysa agabka milatari ee selsan ee dalka turkiga ayaa dalal ka tirsan gaashaanbuurta NATO waxa ay ka soo dalbadeen in laga iibiyo hubka ku shaqeeya hannaanka hagaha remuutka sida ku cad war ka soo baxay shirkaddan laakiinse si gaara shirkaddu uma sheegsheegin ama u magacaabin magacyada dalalkaas naato ka tirsan ee agabkan laga iibinayo waxay tirada dalalka guud ee doonaya hubka noocan ah ee ilaa iminka qandaraaska la galay shirkadda selsan ay gaarayaan ilaa iyo 20 dal lamase sheegin inay dalalkaasi ay naato ka wada tirsan yihiin iyo in kale shirkadda turkiga selsan ayaa ilaa iyo iminka dunida ka iibisay 3,000 oo hubka lagu hago remuutka oo ah hannaan casri ah hubka remuutka lagu hago ee RCWS ayaa isugu jira noocyo badan sida gantaalaha madaafiicda goobta qoryaha culus ee darandooriga iyo noocyo kale dalka turkiga ayaa farsamada tiknoolojiyada heer sare ka gaaray iibka hubka uu hadda soo saarana wuxuu gaaray qiimo sare wuxuuna yeeshay dalab xaddhaaf ah oo aan la sadaarin karin sannadihii u dambeeyey Kamera geliyor. Kameralarla